jabhada ONLF ee dagaalka kula jirta dowladda federaalka ee Itoobiya isla markaana ka dagaalanta deegaanada Soomaalida ee Itoobiya ayaa dhaliilay go'aanka ay dowladda Itoobiya shidaalka kaga soo saartay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya iyadoo oo shalay si rasmi ah loo furay ceel shidaal qeyrin ay ka soo saarayso ceel shidaal qeyrin ay sheegtay dowladda Itoobiya inay ka soo saarayso oo laga furay dhulka Soomaalida ee Itoobiya Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abay Ahmed oo arintaas ka hadlayna waxa uu sheegay in maalin kasta la soo saari doono 54 foosto oo shidaal cayrin ah sanadka u horeeyana la filayo in ay ka faa'iidaan $1 bilyan isagoo intaa ku daray marka ay shaqadu dhamaato in si rasmi ah shidaalkaas looga dhoofin doono dekedda Djibouti hase yeeshee fayeenka jabhada ONLF Adani Hirmoge oo wareysi gaar ah siiyay laanta afka Soomaaliga idaacadda BBC Jimcihii maanta ayaa sheegay in go'aanka Itoobiya ku soo saarayso shidaalkaas yahay mid qaldan isla markaana muujinaya calaamadaha gumaysiga Itoobiya ay ku hayso dhulka Soomaalida sida uu hadalka u dhigay sagoo ku doodaya inaanay Itoobiya ka mid ahayn dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya balse uu yahay dhul ay Itoobiya xoog ku haysato iyaguna ay yihiin kuwa halganka ugu jira sidii ay dhulkaasi ugu socon lahaayeen gacanta Soomaalida sida uu ku dooday afayeen Hirmoge geesta kale afayeenka jabhada ONLF Cadaani Hirmoge oo isla jimcihii maanta wareysi kala siiyay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda VOA ayaa ka hadlay siideynta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo haasir kale hore uga tirsanaa jabhada ONLF kaasoo bishii Maarso ee sanadkii hore ay dowladda Soomaaliya u gacan gelisay dowladda federaalk ee Itoobiya taasoo iyaduna shalayto si rasmi ah u siideysay waxa uu ku dooday in siideynta Qalbi Dhagax aanay ahayn mid uu ku dareemayo xurriyad buuxda hase yeeshee ay tahay mid weli Itoobiya ay gacanta ku hayso waxaanu ku baaqay in la sii daayo oo xurriyadii oo siideyntiisu ay noqoto mid xurriyadiisa si taama ugu soo celisa waxa uu dhaliilay habka loo sii daayay oo ku tilmaamay in Cabdikariin Sheekh Muuse oo ahaa sarkaal ka tirsanaa ONLF lagu agarko odayaal iyo qaab qabiil iyo arrimo Itoobiya gudaheeda ah in lagu sii daayo balse waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la damaanad qaado ammaankiisa shakhsiyadeed iyo siyaasadeedba mar la weydiiyey bal inuu danaynayo in dhulka Soomaaliya lagu celiyo waxa uu sheegay inaannu ku kalsoonayn in Soomaaliya lagu celiyo maadaama ay markii hore soo dhiibtay dowladda federaalka ee Soomaaliya bishii Maarso ee sanadkii tagay weli ma cadda halka uu ku noolan doono iyo waxa uu qaban doono Cabdikariin Sheekh Muuse hase yeeshee mar uu BBC la hadlay xalay waxa uu soo dhaweeyay siideyntiisa Cabdi Fatax Ismaaciil Mursal Soomaali News TV Hargeysa.